ururka dhalinyarada gacan libaaxa Education Trust oo ah ardaydii dugsigaasi wax ka baran jirtay muddaha tan laga joogo 5-7 sano ka hor, isla markaasina la aasaasay sanadkii 2022 ayaa maanta dugsigaasi ku wareejiyey xarunta wax akhriska ee maktabadda dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yusuf Sheekh Madar agaska gacan libaaxa oo qalabayn iyo dibadis ay ku sameeyeen ururkan gacan libaaxa Education Trust. Waxaana munaasabadani ay ku wareejinayeen rugta kutubta iyo akhriska ee dugsiga ka qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yusuf Sheekh Madar, macallimiinta, ardayda, waalidiin, guddida sare ee ururka gacan libaaxa Education Trust mudan iyo marti kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yusuf Sheekh Madar. Waxa uuna guddidani uu uga mahadnaqay dayactirka iyo dibudhiska ay ku sameeyeen dugsiga intii ay jirtay, isaga oo tilmaamay in mashruucani uu yahay mashruuci saddexaad ee ay hirgeliyeen guddidan gacan libaaxa Education Trust. Anoo ku hadlaya magaca ardayda, magaca macallimiinta iyo dhammaan dugsiga gacan libaax, cid kastoo ku abtirisata ururka, waan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee sharafta badan ee qiimaha leh ay uga qayb qaateen inay iskuulkoodii dib u dhisaan, hadday tahay marmarka ee daaradda la dhigay, galaasyada rinjiyadooda gudaha iyo dibadda, hadday tahay maktabadda dhisideeda, qalabaynteeda, iyo inay dib uga qayb qaataan inay mashaariicda kale soo socda ay diyaar u yihiin inay maal geliyaan iskuulkoodii ay ka baxeen. Runtii aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan ardayda iyo inamada iyo hablahaba ka codsanayaa inay mar keliya sacabka u tumaan oo ay mahadceliyaan. Inamada iyo hablahaba uga mahadceliyaa. Dhankoodna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ururka gacan libaaxa Education Trust. Waxa ayna ka warbixiyeen muddadii ay jireen waxyaabihii ay ka hirgeliyeen dugsigan sare ee gacan libaaxa. Waxaan ka mid ahay urur u guntaday iskuulkan oo la aasaasay bishii February 19th 2020. waxaan ahayn ardaydii iskuulkan ka baxday 5-7 sanadood ka hor. Marka Ilaahay mahadee ka gaadho, hawshan waxaan soo bilownay 3 sano ka hor. Barxadda arkaysaan annagaa dhisnay, hawlo kaloo fara badanna annagaa qabannay. Kolley aad baa laydinku sheegi doonaa hawshaasi. Waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo halkan maktabadda maanta aynu furayno. Hawsheeda intii imkaan wadnay, dadkii nala qabtay oo arday halkan fadhidaa ay ka mid tahay. Anigu hadda qaybtaan doonaya inaan idinkala hadlo ayaa waxay tahay qaybtii lacagta iskuulka gashay, maadaama anigu ahay khasnajiga ururka anahay, lacagtana inta badan anigu ahan tiradeeda iyo xisaabteeda u haya. Marka mashruucan maanta aynu qabanaynaa waa mashruuci saddexaad ee maktabadda oo ah qalabayntii maktabadda maanta. Marka mashruucan haddaan eego ama aan idin sheego, kolley waa inaad ogaataan lacagta ku baxday waa lacagtii ugu yarayd intii aanu qabanaynay mashaariic imikaanu qabanaynay. Taa maanta qalabayntu waa ta ugu yar, kuma jiro dhismihii. Dhismaha waanu horaanu u furnay, lacagtiisu gooni bay ahayd. Marka maanta kabadhada idin yaalla, marka bugaagta laga yimaado miisaska quruxda badan leh, ilaa waxay ku kaceen 5,420 annaga oo ku bixinay mashaariicdii hore ee aanu qabanay lacag ku dhow $50,000. Wax kasta oo aanu iskuulka keenno, sidii Xasan idiin sheegayna, waxa ay ka soo baxday jeebka ardaydii iskuulka ka baxday. Waxaan idin leeyahay maanta hawsha aynu hayno ciddii loo galay waa idinka. Idinka ayaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan maktabadda maanta la idiin furay. Tacab badan baa la geliyey. Waxaa jiray arday nala shaqeysa, Xasan uu xusay, halkan ka xusay ardayda mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan xusayaa aniguna, aad bay u mahadsan yihiin.
waxaan rabnaa inta iyo in kale inay idin ka soo dhaxbaxdo oo nala shaqeyso oo barbarkayaga istaagta oo nagala wareegta hawlaha idinkii waalidiintiinuba waxa laga yaabaa waxaan anagu u badannahay ururka wixii aasaasay gurbajoog inkastoo barkaya hadda aanu joogno waddanka waxa laga yaabaa inaanay duruufo badanba noo saamixin inaanu wadanimaadno laakiin dadkan rabna inaan ku wareejino maanta maktabadda iyo mustaqbalkeeda iyo iskuulka wixii aanu ka qabanaynaaba waa ardayda dhigata iyo waalidiinteeda khayr fara badan ilaahay ha idin siiyo waalid iyo wasaaradda oo dawladda uga wakiila dugsiyada iyo annaguba haddaynu gacmaha isqabsanno runtii wax badan baynu qabsan karnaa wasaaraddana waynu mahadnaqaynaa horey isu kaya barbar taagtay waalidiintuna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maantana hawshu way naga dacalla dheer tahay baahiduna dee dhowr qof ma qaban karaan si markaa hawsha aynu u daboolo waxaynu u baahanahay dhammaanteen inaynu gacmaha isqabsanno oo qof walba wixii ku aadan uu keeno hadday wasaarad tahay hadday waalid tahay iyo hadday annaga tahayba dhankoodna waxaa halkaasi ka hadlay maxamuud macalin aadan oo ku hadlayay afka macalimiinta ee dugsiga iyo sidoo kale yuusuf daa'uud maxamed oo ku hadlayay afka waalidiinta waxa ayna ka mara kaceen waxqabadka ballaadhan ee ururka gacanlibaax education trust ay ka hirgeliyeen dugsigaasi dhallinyaradan isxilqaantay isabaabushay ee aynu odhanayno waa waayeelka maanta iyo dhallinyaradii shalay waa gacanlibaax education trust waxqabadka ay muujiyeen baanu ku mahadnaqaynaa haddaanu nahay macalimiintii annagoo aad iyo aad ugu faraxsan annagoo aad iyo aad ugu faraxsan waxaanu ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay galeen ee quruxda badan nimankaa waxay noo dhisee ururka allaha barakeeyo horta aamiin dhaha way dadaaleen dadaalkooda waxaan doonaynaa inay ka sii siyaadiyaan wixii uu u baahan yahay iskuulku inay wax ku sii kordhiyaan oo iyaga xog ogaal oo dhan walba kala socdee inay iyaga wax ku sii kordhiyaan baan doonaynaa